asalam ullahi calaykum waraxmat ullahi tacaalaa wabarakatu kulanti waxaan uo wanaagsan daawadayaal kusoo dhowaada akhbaaraadka caalamka oo aada kala socotaan waddanka t v daawadayaasheena sida tooska uga xiran wadanka t v waxaan ka codsaneynaa in subscribe ay noo saaraan islamarkaana asxaabtooda ay la wadaagaan wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino qodobada warkeyga aada ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah

faahfaahin ku saabsan qarax gaari oo ka dhacay magaalada muqdisho dowladda burundi oo xaqiijisay in lix askari oo katirsan ciidamadeeda ku jira amisom lagu dilay duleedka muqdisho laba askarina la la-yahay saddex baabuur oo qaraxyo ay ku raran yihiin oo la aaminsan yahay inay ku jiraan magaalada muqdisho khayrana waxa uu aqbalay go-aankii ahlu sunna waljameeca ay usoo jeediyeen wris madaxda afar idaacadood oo muqdisho ku yaala ayaa lagu waramayaa in looga yeeray taliska nisa taliska hay-adda nabad sugida iyo sirdoonka qaranka soomaaliya ee nisa ayaa u yeeray madaxda ilaa iyo afar idaacadood oo ku yaala magaalada muqdisho maalintii shalay oo ay taariikhda ku beegnayn sideed iyo labaatankii julaay sanadka labada kun iyo sagaal iy tobanka agaasimayaasha idaacadahan ayaa tegay xarunta ciidamada nabad sugida soomaaliya ee habar qadiijo oo ahayd halkii laga wacay waxaana la sheegay in mar dambe lagu wargeliyey in kulankaas uu baaqday balse ay diyaar u naqdaan marka loo yeero idaacadaha loo yeeray ayaa waxaay kalyihiin qaar ka tirsan idaacadaha ugu caansan magaalada muqdisho iyadoona laga dhursugayo sida ay wax noqon doonaan maadaama kulan kale loo balamiyey warbaahinta madaxa bannaan ee loo yeeray islamarkaana ay ka mid ah idaacadaha muqdisho ugu dhageysiga badan ayaa waxaa la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay ku baxayeen warar ku saabsan weerarkii ka dhacay xarunta gobolka banaadir agaasimayaashan oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in kulanka maadaama uu baaqday ay ka war sugayaan kulamada soo socda iyo weliba sidaa ay wax noqon karaan madaxweyneha somalilan muuse biixi cabdi waxaa si kulol uga hadlay ciidamo laga laayay somalilan madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi ayaa si adag uga hadlay ciidamo ka tirsan kuwa somalilan oo lagu laayay degmada ceel aafweyn madaxweynaha oo arintaasi ka hadlaya waxa uu yiri waxaan tacsi u dirayaa ciidanka qaranka booliiska ee lagu laayay ceelafweyn oo aan la garanin sababta loo laayay kuwii dhintay allaha unaxariisto kuwa noolna allaha caafiyo ayuu yidhi garan mayno wax ciidanka lagu laayay wax dhibaato ah oo ciidankaas ay u geysteen dadka laakiin waxaan dalbanayaa in baaritaano lagu sameeyo ayuu yihi madaxweynaha waxaa la yaab leh in cid ama reer uu ciidanka qaranku si dhib yar isaga laayo dhibaatadeedana haddii qaranka la dulqaato waxay tahay mid aan loosii dulqaadan doonin waxa uu intaasi ku daray reerihiina ay laba jilib badaan oo ninka hadduu qolo yahay aan u tallaabi karin dhinacooda qolada kale wax loo baahan yahay maahan waxaana uu sheegay inuu ka codsanayo ciidamada ammaanka in ammaanka guud ay adkeeyaan islamarkaana cid kasta oo kusoo xadgudubtaa ciidamada somalilan lagu ridi doono xukun adaga madaxii amniyaadka al-shabaab ee muqdisho ayaa xukun culus lagu riday iyadoona faahfaahin ay kasoo baxayso arintaasi maxkamada ciidamada qalabka sidah iyo dembiyada culus ee puntland ayaa maanta xukun toogasho ah ku riday madaxii amniyaadka al-shabaab u qaabilsanaa gudaha magaalada muqdisho maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee puntland ayaa maanta xukun dil toogasha ah ku riday madaxii amniyaadka al-shabaab u qaabilsano ah gudaha magaalada muqdisho maxkamadda ayaa shaacisay in ayuub nuur nuux oo saddex iyo labaatan sano jir ah uu qirtay dembigaas islamarkaana lagu xukumay dil toogasha a puntland ayaa sidoo kale intaasi raacisay in ninkan oo dhowaan kasoo laabtay dalka sacuudiga uu dib ugu laabtay al-shabaab sidoo kale maxkamadda ciidamada puntland ayaa maanta xukuno dil ah ku riday ilaa iyo saddex kale oo ka kala tirsanaa al-shabaab iyo daacish halka mid kalena ay sheegtay in lagu waayay wax dambi ah kaas oo ay maxkamadu fasaxday gaanshaan leh carwil axmed farax oo ka tirsan garsoorayaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee puntland ayaa shaaciyey in raggaas ay haysteen fursad kale oo ay ku dalban karaan racfaan muddabil ah maamulka puntland ayaa dagaal culus waxa uu kula jiraa kooxda daacish iyo ururka al-shabaab iyadoona muddooyinkii ugu dambeeyey ay kooxahaasi weeraro kala duwan ka geysanayeen deegaano ka tirsan puntland faahfaahin ayaa kasoo bixaysa qarax gaari oo ka dhacay magaalada muqdisho qarax ayaa ka dhacay degmada wadajir ee gobolka banaadir sida ay warbaahinta u sheegeen dad goobjoogayaal ah qaraxa ayaa ka dhacay agagaarka halka loo yaqaano aargada oo ka tirsan degmadaasi wararka qaar ayaa sheegaya in qaraxa uu ka dhashay gaari nooca raaxada ah oo la sheegay in lagu soo xiray waxyaabaha qarxa wadihii gaariga ayaa lagu soo waramayaa inuu ka badbaaday qaraxaasi iyadoona ilo kale ay sheegayaan in gaariga ay saarnaayeen ciidan ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya kuwaa oo fahmay in qaraxa gaariga uu ku xiran yahay kadibna digniin u diray dadkii ereydaasi ka dhowaa markii ay ka saareenna la qarxiyey waxaana qaraxa la sheegay in la arkay xilli gaariga ah la dhigayay mid kamid a geerashada ku yaala halkaasi balse durbadiiba waxaa laga wereelay inuu qarax ku xirnaa jirtoilaahi haatan cid loosoo qabtay falkaasi balse gaariga ayaa la sheegay inuu lahaa askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalk soomaaliya burundi ayaa xaqiijisay in lix askari looga dilay duleedka magaalada muqdisho laban ah lalayahay raq iyo ruux halkii ay jaani cirab dhigeen ugu yaraan lix askari oo ka mid a ciidamada burundi ee qeybta ka ah amisom ayaa lagu dilay weerar ka dhacay duleedka magaalada muqdisho waxaa sidaasi xaqiijiyey sarkaal sare unugyo katirsan kooxda argagixisada al-shabaab ayaa weeraray ciidamada burundi ee ku sugan degmada balcad oo soddon kilomiter u jirta muqdisho waxaa sidaasi yiray afayeenka ciidamada burundi corneloripe ereke lix askari ayaa isla goobta lagu dilay saddex waxaa gaaray dhaawacyo halis ah laba askarina waa lala yahay ou yiri kooxda al-shabaab ayaa sitidii sheegtay in dagaal ay ku qaadeen deegaano ka tirsan shabeellaha dhexe gaar ahaan balcad islamarkaana ciidamo amisom halkaasi ay ku sugnaayeen al-shabaab ayaa sheegtay in weerarkaas lagu gubay ugu yaraan saddex gaari oo ay ku jiraan gaadiid dagaal iyo weliba hub ay wateen ciidanka midooda africa e amisom gaar ahaan kuwa burundi a-habaab waxaysidoo kalesheegteen in weerarka ay ku dishay şey toban askari brundi ayaa haatan waxa ay xaqiijiyeen in askartaasi loga dilay aysan toban dhammeen balse al-shabaab weerarka ay kusoo qaadeen ay ku laayihiin askar nool digniino hor leh ayaa kasoo baxaya magaalada muqdisho ciidanka ammaanka ee kusugantaa oo ku aadan in saddex gaari oo qaraxyo sidaa ay kusugan yihiin magaalada muqdisho halis amni oo cusub ayaa ka jirta magaalada muqdisho waxaana warbixino amni ay sheegayaan inay suuragal tahay in uu dhaco weerar loo adeegsado baabuur ay ka buuxaan walxaa qarxa xog ay heleen qaar ka tirsan warbaahinta gudaha dalka soomaaliya islamarkaana ay baahiyeen ayaa waxa ay sheegayaan in hay-adaha amniga ay bixiyeen degniin ku aadan in magaalada muqdisho ay ku jiraan saddex baabuur oo bartilmaameed ka dhigan kara baraha kontarool ee ammaanka laga sugo ama dhismooyinwaiami baabuurta ayaa nuuciisa lagu sheegay toyata nox midabkiisu yahay grige lama yaqaan midabka labada baabuur ee kale mana jiraan wax faahfaahin ah oo intaasi dhaafsiisan hay-adaha amniga ayaa wada dadaalo looga hortegayo baabuurtan iyo in ay fuliyaan qaraxyada dowladda soomaaliya ayaa bilihii dhawaa xirtay dhammaan baraha laga soo galo magaalada muqdisho iyada oo loo diiday baabuurta inkastoo taasi aysan yarayn qaraxyada io dilalka ka dhacaya magaalada muqdisho cabsidan ayaa imaanaysa iyada oo afar iyi labaatankii bishan julaay uu qarax ismiidaamin ah ka dhacay xarunta maamulka gobolka banaadir kaasi oo mas-uuliyiin badan lagu qaarijiyay islamarkaana lagu dhaawacay mas-uuliyiin kale oouu ka mid yahay guddoomiye yerisow oo ah duqa muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka banaadir sidoo kale qarax laba iyo labaatankii bishan julaai ka dhacay bar lagu sugo amniga garoonka muqdisho oo ku dhow kilomiter for ayaa waxaa ku dhintay labaatan qof iyadooo konton kale ay ku dhaawacmeen ma jiro wax faahfaahina oo intaasi dhaafsiisan oo kasoo baxay dhinaca dowlada federaalk ah ee soomaaliya ra-iisul wasaar kheyre ayaa la sheegay in kulan is-afgarad ah uu la qaatay mas-uuliyiinta galmuduga faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya kulamo u dhexeeyay ra-yisul wasaaraha soomaaliya xasan cali khayre iyo madaxa ahlu sunna waljameeca oo siyaabo kala duwan saacadihii lasoo dhaafay kulamo ugu lahaa dhuusamareeb kulamadan oo ahaa kuwa xasaasi ah ayaa waxaa intooda badan diyarada lagu saaray khilaafka cusub ee u dhexeeya dowlada federaalka soomaaliya iyo ahlu sunna kaa oo ku aadan cidda gacanta ku hayneysa ammaanka guud ee magaalada dhuusamareeb ilo ku dhowdhow shirkaasi ayaa warbaahinta u sheegay in labada dhinac ay gaareen heshiisiisa afgarata islamarkaana ay qayb ka tahay in howlihii dhuusamareyb ay sidoodii usii socdaan sidoo kale labada dhinac ayaa isla gartay in aan deegaanada galmudug la geyn ciidamo ka socda dowladda federaalka ah taas oo ahayd arinta ugu daran ee laisku hayey labadi maalin ee lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalooyinka dhuusamareeb iyo cadaado laga soo celiyey dayuurado waday ciidamo katirsan dowladda federaalka soomaaliya oo laga qaaday magaalada muqdisho sida muuqata ahlu sunna ayaa kasii mid ahaan doonta howlaha nabadgelyada dhuusamareeb iyadoo ay si wadajir ah iskula shaqeynayaan ciidamadeeda iyo kuwa dowlada federaalk soomaaliya dhawaan ku biiray ee la qarameeyey dhowaan ayaa la firayaa in shirka dib weshiisiinta maamulka galmudug ka furmo magaalada dhuusamareeb iyadoona odayaasha gaalkacyo ay ogolaadeen saacadihii ugu dambeeyey in shirkaasi si buuxda ay uga qayb galaan akhyaartana daawanaysa intaasna waxaa inooga idil warkii caalamka oo aada kala socoteen waddanka t v tani intaynu dib uga kulmi doono warkankan xiga waxaan idinka tegeena